Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyay siyaasadda qiimeynta iyo kormeerka iyo sidoo kale barnaamijyada horumarinta adeegyada bulshada. Shirkan oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay soo noolaynta barnaamijka wacyigelinta bulshada oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Nasra Bashir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa. Horumarinta adeegyada bulshada, hiigsiga dhaqaalaha dalka, siyaasadda iyo amniga ayaa maanta looga hadlay shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka lagu ansixiyay siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta. Shirka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa lagu soo bandhigay tubta siyaasadda horumarinta arrimaha bulshada oo diyaariyay xafiiska ra'iisul wasaaraha soo noolaynta barnaamijka wacyigelinta oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta hiigsiga dhaqaalaha Soomaaliya sida uu ekaan doono sanadka 2004-ka oo ay golaha wasiirada u soo gudbisay wasaaradda qorsheynta iyo qorshaha sugidda amniga dalka. Horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada waa baahida ugu weyn ee ay doonayso dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato si loo helo isbitaallo iyo dugsiyo waxbarasho lacag la'aan ah, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Xildhibaan Aadan Isaaq Cali oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada. Waxyaabaha la soo bandhigay ee muhiimka ah shacabka Soomaaliyeed in loo qabto ilaa iyo 2020-ka waxaa ka mid ahaa number 1 in iskuulaadka ama dhanka waxbarashada education sector-ka aad loo horumariyo, number 2 isbitaallo goobaha caafimaadka at least la helo xarumo dowladda ay gacanta ay ku hayso dadka shacabka Soomaaliyeedna lagu daaweeyo, number 3 arrimaha gargaarka bini'aadamnimada oo markii ay wax dhacaan fatahaadaha ama markii ay magaaladan hadda aan joognay caasimada ay wax ka dhacaan in xal degdeg ah ama loo sameeyo hay-ad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu jawaabi karto dadkaasi ku gaari karto. Waxay ka mid tahay mid ka mid ah higsiyada xukuumadda nabad iyo nolol, sidoo kaleeto barnaamijka wacyigelinta guud ama wacyigelinta qaranka, siyaasadda wacyigelinta qaranka oo warbixin ka bixiyeen wasaaradda warfaafinta, taasna kolley meeshay ku jirtay tubta arrimaha bulshada. Sidoo kaleeto waxaa laga hadlay tubta arrimaha dhaqaalaha oo kobaca dhaqaalaha uu sameeyey iyo maaliyadda dalka sidii ay u horumartay iyo meesha ay marayso warbixin guud laga dhagaystay. Sidoo kaleeto waxaa wasaaradda qorsheynta ay soo bandhigtay qorshaha 2020-ka ee soo socda 2004-ka ay soo bandhigtay sidii wax u rabto iyo dalkan meeshii lagu hagi lahaa iyo siyaasaddiisa halkii lagu jihayn lahaa. Sidoo kaleeto tubta siyaasadda loo dhan yahay waxaa la soo bandhigay halbeegyada ilaa iyo hadda wax u qabsoomay iyo waxa la rajaynayo ilaa iyo 2020-ka inay qabsoomaan kulligoodana waxaa warbixinta guud ahaan iyo sida ay wax meesha marayaan dhammaan inay meel wanaagsan ku socoto. La rajaynayana halbeegyada dhammaan in sida ugu dhaqsiya badan lagu soo dhammaystiro si loogu dhabeeyo bulshadan Soomaaliyeed wixii loo qaban lahaa iyo ballanqaadyadii dowladda xukuumadda nabad iyo nolol ay sameysay sida lagu filin lahaa ugu dhaqsiyaha badan. Siyaasadda qiimeynta iyo kormeerka oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta ayaa ahmiyad weyn u leh dalka, isla markaana fududeynaysa in waxqabadkooda la qiimeeyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala, isla markaana jihaynaysa shaqada ay dalka ka qabanayaan. Siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta oo maanta la ansixiyay, siyaasaddaasi shacabka Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen kambaniyada iyo hay-adaha dalkan ka howlgala wax badan bay qabtaan. La shaqayn iyo dabagal laguma samayn jirin waagi hore markay halkan yimaadaan hay-adaha dowliga ama kuwa maxalliga ah halkan jooga badanaa waxay ku shaqayn jireen siyaasadda dalka doonariska ama waddanka markaasi fangareeya. Maanta golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey siyaasad qaran oo kormeerka iyo qiimeynta oo lagula xisaabtami doono hay-ad walba wixii ay soo qaaday iyo wixii ummaddan ay u qabatay iyo waxaan u qabsoomin. Wasaaradda maaliyadda oo ay soo bandhigtay sharciga hantidhowrka guud oo sidii hantidhowrka qaranka uu ku heli lahaa sharciyad iyo wax allaale waxa u baahnaa loogu dhammaystir lahaa, waxa uu maray maanta qaybintii koowaad ayuu maray golaha wasiiradana loo qaybiyey. Taasina waxay ka mid ahayd mid ka mid ah ajandayaashii shirkii maanta golaha wasiirada. Ajandaha ugu dambeeyo shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wasaaradda amnigu u soo bandhigtay warbixin kooban oo ku saabsan halka ay marayso baaris
lagu ogaanayo qarxii 7 bishan ka dhacay magaalada Muqdisho waxayna wasaaraddu sheegtay in bulshada loo soo bandhigi doono natiijada ka soo baxda baaritaankaasi Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho